wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubeh ayaa maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta isagoona ka hadlay xaaladda doorashada Soomaaliya cudurka halista ah ee COVID-19 iyo sidoo kale kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya kaasoo dacwadiisa ay taala maxkamadda caalamiga ah ee Hague wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubeh ayaa waxa uu sheegay in doorasho ay Soomaaliya ay ka dhacayso sidoo kale wasiirka waxa uu ka hadlay shirka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo isku yeeray madaxda maamul goboleedada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir kaas uu sheegay in 22-ka bisha March ee nagu soo aadan oo ka dhici doono xarunta Abizione ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wasiirka warfaafinta ayaana sidan warbaahinta u sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya halayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladda xubnaha ka dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisioni Center, xarunta Afisioni oo ay leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliya. Xarunta Afisioni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawsha qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku hawlan xafiiska ra'iisul wasaare. Waxaan runtii aad uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dirir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ama doorasho diidka ahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac kiiskii Hague yaal. Waa taqaanin kiis maxkamad ku jira lagama hadlo sababtoo ah waa maxkamad, waa gar, garna laba qof kama wada qosliso. Toqoladii Kenya intaan maxkamaddiiba la gaarin waxay ku dhex dhaceen jidka dhexdiisa. Way tagi waayeen maxkamaddii, hadallada Elqafa way ku tuureen. Anagu maxkamadda waa taageersanahay, go'aankeedana waa taageersanahay. Wixii ka sababtay markaad kiiskaaga maxkamad geysato waa inaad aqbasho. Xil ka soo baxa. Deeq macalinjiin oo jakay Zab TV Muqdisho. Waxayna soo gaaray tallaalkii iskuullada iyo jaamacadaha iyo madrasadaha macallimiintooda saddexdaba waxaa la farayaa laba usbuuc inay isku tallaalaan, iyagoo ah iska tallaali doona isteediyada iyo 17 degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey gobolka Banaadir oo keliya 9 meelood oo tallaalku ka socdo. Labada usbuuc in la isku tallaalo si loo badbaadiyo nafo badan waynu jecel lahay. Macalin Chino Chakey, Zab TV.